الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكل كيني لبعض برنامج سوغانيت كيني أي نصو ديارسي دارس برنامج سوغانيت كدارس waxaanu ku soo guda jirnay qeexidii suugaanta oo intaynu qaybaheedii magacyadii iyo wixii hore loogu yaqaanay aan ka soo sheekaynay berigii reer guuraaga iyo raacatada lahaa aynu ku soo xidhnay hadda iyo waxa loo yaqaano oo waxaynu nidhi markii dee noloshii miyiga laga yimid ee magaalo la soo galay waxa isbedelay hoogii la xidhanayay hoygii la gelayay iyo hungurigii la cunayay intiiba sidoo kale gaadiidkii la fuulayay marka waxyaabihii isbedelay inbuu ereygiina la mid noqday oo macnihii awal hore loo yaqaanay mid ka duwan oo afka ku kooban ayuunbaa laga dhigo waxa lagu qeexay waa iidaanka iyo koosaarka hadalka oo macnaheedu yahay waa inta afka nuxurka iyo mucda u ah ereyga tixdii oo maansana la macno ah baynu soo qeexnay oo inna waa qaybta maansada ama tixdu waa qaybta xaraf raaca miisaanka iyo habdhaca leh xaraf raaci baynu isagii qaybihiisii qeexnay waxay noogu joogtaa ama aan ka bilaabaynaa miisaanka marka miisaanka maansada aan sheegayno laba hal abuur ama laba mufakir ayaa hindisay kuna kala horeeyay oo daah furay allah u naxariistee maxamed xaashi dhamac oo loo garan ogaa gaariye ama magacnaanaystiisu gaariyete maxamed xaashi dhamac dee waa abwaan caana ayaa daah furay miisaanka maansada soomaalida iyo qaybaheeda isaguna waxaa leh cabdilaahi deeriya guuleed oo professor caraalo ku magac dheer oo isagu nool isaguna allaha xafido isna qaab buu leeyahay loo miisaamo tixda labadoodu laba dariiqoo kala duwan bay maraan laakiin haddana isku natiijo ayay soo saaraan tusaale ahaan jiiftadoo kale marka la miisaamayo waa 9 todob geeraarkoo kale marka la miisaamayo waa 8 ilaa 10 shaqal todob yaan odhan halmaan hadalku ma jiro jiiftadu waa 9 geeraarku waa 8 ilaa 10 miisaankiisu marka gaariyana wuxuu odhanayaa waa 8 ilaa 10 shaqal oo shaqal dheer iyo shaqal gaaban buu kala tiriyaa caraalana alan iyo shaqal dheer buu u kala qaadaa alanku wuxuu yahay markaynu halkaa tagnaynu sharixi doonaa gabayga oo kale 8 ilaa 21 markaan leenahay tixdu miisaan bay leedahay haddaan gaariye ku horeyno tuduc markaan leenahay tuduc waxaa la yidhahdaa ama meeris inta hal mar qoranta waana kala dheer yihiin tusaale ahaan rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi waa tuduc gabaya ama waa meeris sidoo kale adduunyo iyo xaalkaaba waa tuduc heestaa ka mid ah cabdiqays marbaa xiliyaa maamuus sharaf lagugu xeeraa marka tuducyada caynkaas oo kale ah baa jiiftada oo kale haddaan ka soo qaadano wuxuu yidhi degmadayada waa tuduc gaariye aragtidiisa haddaan ka horeyno markuu miisaamayo jiiftada wuxuu odhanayaa 1 shaqalka dheer hal buu u qoraa shaqalka gaaban hal buu u qoraa shaqalka dheerna 2 u qoraa kow 2 3 4 5 6 7 8 9 10 marka 10na kama badan karto 9na kama yaraan karto halkaa intaana ka bixinna aan mid baraarujiyo marka tixda la miisaamayo waxaa jira 2 shibane oo qaabka shaqalka loo tiriyo 2daa shibane ee marka wax la miisaamayo tirada shaqalka lagu daro waxay kala yihiin wa iyo ya hadduu shaqal dhinmo imanka waxaan nidhi wuxuu yidhi degmadayada miisaankeedu waa tuduc waa inta saan u qoranta tuducan miisaankiisu wuxuu noqonayaa inta shaqale ku jirto gaariyatinaya 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 labada u iyada marka waa 1 2 3 4 5 6
toddoba sideed sagaal toban tuduca miisaankiisu waa 10 haddii tuduca wax ka dhinaan lahaayeen ya ama wa ay ku jiri lahaayeen iyaga barta shaqalka dheer tirada lagu dari lahaayo shaqalka dheer iyaga buuxiya oo marka wax la miisaamayo tusaalayaasha waan ku arki doonaa wa iyaya shaqalo ee kala ilaa haday tirada wax dhinmaan iyaga lagu darayo buuxiya haddaan isla tan ku eegno aragtidii Caraale gaariya 10 buu tuducan miisaankiisa ka dhigay Caraalana wuxuu tirinayaa alan markaan leenahay alan waxaan u jeednaa shibane shaqal ku xigo shibane shaqal hadda wa iyo waa hal alan ha iyo laba waa hal alan ya iyo waa hal alan da iyo waa alan da iyo waa alan ma iyo waa alan da iyo waa alan ya iyo waa alan da iyo ana waa alan marka imisa alan baa ku jira 1 2 3 4 5 6 7 8 9 alan Caraale marka alanada markuu tiradooda dhameeyo wuxuu dib ugu soo noqdo hadana inta shaqale dhaadheer ee meesha ku jirta labada u ee haada ku xiga wax shaqal dheer ku xiga 9 alan iyo hal shaqal oo dheer 9 hal marka loo geeyo waa 10 gaariyana wuxuu soo saaray 10 kooda marka labada hal abuur kuma kala tagana badaha kala duwan ee maansada ama godadka maansada maxsuulka guud ee soo baxaya laakiin waa laba wado ay kala mareeno meel ku soo afko ama meel ku soo biyo shubo oo tiro guud soo wada saari weeyaan jiifta kale aan soo qaadano labada tuduco Soomaali waa duub daris iyo tulwadayaal silsiladii deelibay ku jirtay marka gaariya markuu miisaamayo waxaan shaqalka dheerna laba u tiriya ka gaaban hal wuxuu oranayaa 2 2 hal 2 2 oo noqonaya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tuducaas waa 9 buu isla Caraale hadaan ku eegno sa iyo laba oo waa alan ma iyo laba ana waa alan la iyo ina waa alan wa iyo laba ana waa alan da iyo laba oo waa alan marka sa iyo laba oo 1 ma iyo laba laba la iyo 3 wa iyo laba 4 da iyo laba oo 5 alan iyo imisa shaqalo dhaadheer 1 labada oo laba labada a 3 labada a ee waada ku xiga 4 labada ku xiga labada oo maxay soo baxday marka 5 alan iyo 4 shaqalo dhaadheer 5 4 ugu waa 9 gaariyana wuxuu ka dhigay 9 marka tuduca miisaankiisu waa 9 isla kan jiiftada aan ku eegno aragtidii gaariye iyo Caraale inuu macnaha si aanay fahamku soo dhawaado labada hal abuurinaanay wax ba ku kala duwanayn natiijada tuduca ka soo baxaysa ama meeriska ayaan labadooda aragtiyood hal tuduc ugu wada eegaynaa gaariye wuxuu ka dhigay 1 2 3 4 5 6 7 iyo laba shaqalo dhaadheer 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 kaas oo isugu jira 7 shaqalo gaagaaban iyo hal shaqalo dheer hadaba bal Caraalana da iyo e waa alan ra iyo i waa alan sa iyo idaasoo isku xigaysa waa alan ya iyo o waa alan ta iyo o waa alan wa iyo waa alan da iyo waa alan ya iyo laba waa alan waa 1 2 3 4 5 6 7 8 8
alan iyo imise shaqaloo dhaadheer midhkaa u dambeeya ayaa shaqal leedahay wadayaal ya-da labada 8 ha loo geeyeyna waa 9 marka miisaanka maansadu waa kaas jiiftadu waa saas waliba aragtida caraale marka gaariye marka la joogo jiiftadu xudun bay yeelataa oo shaqalka shanaad oo shaqal gaabana baa xudun u gala marka inagu de miisaankii maasada sidiisii hadda uma dhiganayno tusaalun baan ku soo qaadanaynaa fahamsiin ku xidhan jiiftadu miisaankeedu waa 9 ilaa 10 okay geeraarka miisaankiisu waa 8 ilaa 12 marka 8na kama yaraan karo 12na kama badan karo warisow midabkiisu cirka oo waranayo warisow midabkiisu mawaago sagliyaa kow 2 3 4 5 6 7 8 9 geeraarkii raagowgaas 9 buu ka dhigay gaariye caraalana wuxuu oranayaa wa iya waa alan ra iya ina waa alan sa iya laba oona waa alan ma iya ina waa alan da iya ana waa alan ka iya laba ina waa alan sa iya una waa alan marka waa 1 2 3 4 5 6 7 alan iyo imise shaqaloo dhaadheer sa'da labada oo ku xiga iyo ka'da labada ee ku xiga waa 2 7 loo geeyo waa 9 mawaago sagliyaa gaariye wuxuu ka dhigay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 caraalana muxuu ka dhigi ma iya waa alan wa iya laba eena waa alan ka iyo laba oona waa alan sa iya waa alan la iya waa alan ya iya laba ana waa alan marka waa ma iya 1 wa iya laba ka iya laba 3 sa iya 4 la iya 5 ya iya laba 6 alan iyo imise shaqaloo dhaadheer labada wa'da ku xiga labada ga'da ku xiga iyo labada ya-da u dambeeya 6 3 loo geeyay waa 9 mawaago sagliyaa waxa laga yaabaa dhalinyartu ereyga 9 magacuun bay u yaqaanaan laba midab ay cadeedu leedahay baa jira markay soo baxayso 9ka waa bari baa la yiraahdaa midabka cas ee quruxda badan ee ka sokeeya markay sii dhacaysana mooda galabeed baa la yiraahdaa oo labada magac ee cadeedu markay soo baxayso markay sii dhacayso leedahay labada midab ee casaanka ee soo baxaysana waa 9 inkastoo magacyada roobabka kamidana 9 la yiraahdo oo heesta geela ku jirta geelu waa sugaynay sidii 9 roob maysa soo simay laakiin mawaago sagliya hadii waa bari soo galay midabka cadeedu u jeeda qaybtii qeexida maansada ee ahayd miisaanka maansada iyo tusaalihiisii geeraarka kalka xiga waxaynu ku soo qaadan doonaa isla geeraarka oo aynu sii wadno iyo gabayga miisaankiisa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh